السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وغيره هدوا هذا هكذا هذا برنامج كي بادره برنامج كي ما يبحث كده بريداينا بحدا أماندوري كارس قناة تونا ميديا بنوذر دوت كوم The time يو أفجوي بوست إدي إذا أن مهت سنتين أو رال هذا ما يبصين شيء إن تي أو مارك تي حالدا وكونفور قلبت جيك يأذين هينا أو مارك تي إن شيء هذا baarlamaankii oo koonfur galbeed uu in isbedelimay ba waaye xeer ilaalin in isbedelay maxkamad in isbedelay saldhig booliis in isbedelay xildhibaanada xilkooda ku usii oo ma aragtay heroy leeri oo ma aragtay in sheegada maxkamad ma aragtay yalla hasaare leeyay dambi galeen eedaysan yaalo leeyay may banas in sheegay intii baarlamaanka hoolis haayti oo yo onfidiyan ansaxinti iyo nay ma aragtay ku doodowki heer hoosaadkii oo una siin sheegani oo lafti oo garan oo dantii ku weedi lan waalan waay meel oo ma aragtay madaxtooyadii baha gubada hayto laha kashal baha haya may baliya madaxweynaha baarlamaan mayn ku weeru kor madaxweynaha xilmay kooso kor madaxweynaha samay weelo kor ee wali la fada waayeen goray markii isku roogay ee ma aragtay hoobis saas ku roogay aragana laakiin ma basin sheegay baarlamaankii oo aranti infidian oo ma aragtay aranti heer hoosaadkii infidian yaa gudoomiyaha baarlamaanka may baaray heer ilaalin ah dareerta lagna ma baha kor lagna ma roogsad kor lamba meelis video amar la kasee helbaanade ogolaadana may ba waayeen masaakin waay isku fadheedan kureed may ba meeli hagalana ma aragtay dhalin yaradii heer ilaalinta oo ma aragtay lafta garan eremaayeen heer ilaalin oo nay koonfur galbeed meero kor rigi heer ilaalinta hayeen ma aragtay hoolka baarlamaanka dhex galeen makaroofanka qobsadeen may bana erena ma aragtay dad eedaysan yaal ee meelunka dhex jiraan dada ma aragtay in sheegada maamulka dambuwiinku kalen dadkaas fadaan intii ma aragtay helka lukuso ay saasare heer ilaalin asaasaraas wal oo meeli station ay amal heer ilaalin habati hoolka baarlamaanka dhex gali baarlamaan oo meeli ka shiraa hasurunti makaroofanka qobsadeen may ba erena ma aragtay ismaaciil axmed abdullahi xilbaan ismaaciil axmed abdullahi iyo nay xilbaan injineer ma aragtay maxamed ibraahim may ba iyo ma aragtay in sheegada xilbaan ma aragtay xasan guuda waaba mogonyo isku dhaaf lamadun maadaama yoonti roogan may ba leerahin lamadun eedaysan yaalu maamulka dembuku yaku kalen lafta garanga ma aragtay gefen maamulka walan jarna ka sheegan haddu ku hore idaacad ku dowahen oo ma aragtay in sheegada maamulka ma aragtay sifaylan ayan si kasta haato may ba leerahin dadkun xilbaanada sharafta leh maysa in ku codsadaane xilka inta ku qaadan macnaha meel oonay maxkamad oo ma aragtay oo garsooriyaalka doodeen camal gudoomiye baarlamaanka iyo qobsadii makaroofanka may baa raaqyaray deega haytan dad eedaysan yaal ee mani dhex jaraayaan dembiilyaal waaye ma aragtay in sheegada maysiin sheegay saadun lagu bilaawo hebel ee hebel ee hebel inta helkii lagu qaadi oo ma aragtay haddan anbaha korna an dhagaaqa korna meeliyo fidiyan fidiyan oo ma aragtay maxkamad la hasaaro doon haddaba mayba siin sheegay mayba daqiiqado hadareeran la kuwadaha lamadii xildhibaan inti lihir oona stationka lajeeyay habsi la geliyey sababta mayba waaye meeli mayba nagatay meel oonay guantanama bay amala nagatay meelo mayba nagatay xildhibaan inti lan heer ilaaliye le usu meelaha suruma oo usaara mayba waaye lan kun helka ay ku qaadoy oo ma aragtay in sheegada gudoomiye baarlamaankana karaha haye usaara oo ma aragtay intii isu burushyaha qobsada usaara hebel hebel helka way ku qaaday usaara waa arag la yaab leh koonfur galbeed meela injeed meeliyo injeedon isla araga doonna hoodahay damba mayba waaye sama fayla hayn isada yalla era doona laakiin mayba waaye xilligii oo mayba hadhow mayba waaye dadka berjay daan yaro ma aragtay duurka biyo kale waraabeen hadalkaasay mayba waaye xilli oo mayba hadhow dadka berjay daan yarta duurka biyo kale waraabeen macnaa magaalada ma isla roogu doon dagaal la saansaanyahay bilaay la weydiyahay wal nidaam aan hayna nidaam la kuweelahay xildhibaano sharciye beelo johadooradan
oo maaragtay od aqlabiida meelo ka fadhiyaan ya mayba waaye askar inti meelaha suruma unug lafta garan maaragtay ngadeega inti meelaha suruma mayba leh maaragtay xilbanaanada ay haqabado maaragtay dambiilo maamulka wal ku sheegana halkan ay ku soo haye maaragtay isla mar ahaantaasayna maaragtay maxkamad ay hasaaray haye waagas wal hor la aragay ma wal hor la dheegina ma wa maamulku sidiso dhanbo maamulka oo mayba waaye wal hor la aragay ma wal hor la dheegi ma way wiligaana magaar la aamo oo maaragtay gurbaan la tumado hor ma aragna wiligaana mayba waaye ulaa sagareena kufsado ma aragna wiligaana maaragtay in sheegada dad oo maaragtay in sheegada fanaaniinka deegaanka roogan fanaaniin oo kale Nairobi Baselanka daraw la sheena hor ma aragna nin heesan leey wiligaana ma aragna mayba waaye dadkii deegaanka oo baaha hayta oo maaragtay in sheegada rafaadsan inti baasada dadkii deegaanka lanka tala galay oo guriyaal la kuwada gadgado hor ma aragna wiligaana hor ma aragna xildhibaano oo sharci ah oo beelajo hadooradan meel fidiyan askari intee hor sirum er nimankun eedaysan iyagoo madaxweynaha wal ku sheegana maamulka wal ku sheegana nimankun ay haqabado eh hiroy isla mar ahaantaasayn halka ay ku soo hayeli leey wiligaana hor la aragay ma marka maamulku meelan jeedo meelis in jeedona isla warsado doona waan isla kasaana mayba waaye daan jarta biyo duurka kala waraabo doonaan hoob ilaheer mar dhow waqtiga hadhamaadi maaragtay farmaajinta ku baho wakiirinta farmaajina mayba waaye fartiisiyad saadood ku dambu waaye oo bilaahi raalo ku nagada lankiyo maaragtay eedon ku xumaadeen oo maaragtay in sheegada oo maaragtay god ku kirdeen insha Allah ilaahi oo raalo ka nagada haba hadoona tan kale arado kale oo degdeg ay jarto laakiin mu ku hor yow oo bilaahi raalo ku nagada wal oysing maaragtay anfiladaan oysing in sugaan oo geesinima oo magalnima aya saado hada hadareer seentu sidoon oo bilaahi raalo ku nagada mar kale da life ka nagada doona geeka life ku muku baha doona sababtay mayba waaye wal yaabo badan iskor saaranga jiraan xilbanaadi markay way ka dhaginyi stationka langwadahay way hirahay daqiiqad ku dambana way hir doona insha Allah maaragtay khairan rajayna guulan rajayna geesinimeen rajayna dadnimeen rajayna haani kale haan kale meel le fidiyan way siinka opsi galiyahay isin li siinka nahiyahay isin li siinka guul guulahay war xilbanaano hoobeeting oo ergeeting oo maaragtay in sheegada umud matalaasan beel matalaasan deegaan matalaasan oo maaragtay kutab ilaahay ka dhaaratan dadkii deegaankan adeegan oo obisin artan ilaahay ku opsida runta sheega binaanka suruma hoobisin artan mayba waaye una lafta garan aan adeegan walaagu sara weelan usuk daba tukudan hoysin la haytan dembo oo mayba waaye aakhir ilaahay seen kale xisaabta ma doono alle dili ya dimada xilbaan qoraan alle dili xilbaan kala mudili koran isugu ba mayba waaye xaaladis li ir ir haa ila hadoon ku herna hadaba gaayli haayna nooga haayna shibaraan silin lahay sidisina gaaylada ya ku wadna sagaal sanan ka sii wada doona maanam roogo doonaan waqti jo gabaab si way lan lidil koromalle ay la siin bootaynay banaanka suruma ku dhidiya odayaalka wal gorodka dhalinyarada ee qaybo shalgadisin ee bulshada oonay dadkaasi xilbanaanada la xumaay oo ma aragtay in sheegada beelogi wal mudor koran leey beel xilbanaan yahay dooratii oo meel surum oo aqlabeyd haysad sida lan askari anti banaan surum ee ra lan kun eedaysan oo ee hiroy halkan ay ku qaado ee haye lan aray war gudoomiyaha baarlamaanka lugtaha qobada taaro ku salaad ko intu gudane iid iyonay jimaalay tu gudow oo maaragtay in sheega diintis laanka meelun ku dhay diintis laanka oo ku bahi oo qamrada 24 sa madaxtooyada oo ka dhax waraabo iskuulustahay ala banaay leeraw dhigda ay xaqoobada asayn laha meelay ku dhagaagnay lafta garan la bohay meeliso la bahoon la bohay marka mayba seen sheegay labanada roogsida oo mayba waaye runtu sheega xaqo ku dowha ii ma aragtay in sheega mayba kasaasana inta jeeraha galan oo ma aragtay in sheegada walaagi han ameel holka madilla ka dhaxjar xilbanaani ay weeran ilaa hadda arag haytan wargadi mahabban mayba ilayna sharaw walaan dhigan say mayjar bismillaahirrahmaanirrahiim holkiya ka dhaxjar mayjar war aba sharaw wal hanin sheegday adi masuuliyad ka saaran binaanka surun magal isku weel mayba aras aha haaran walaan galdinyin walaagun saxma walaagun diidni walaagun mafadaan walaagun magalnimadaas ay isku soo biyaaraya hokalad mayba waaye beela metelane barandama mayba era doontan mayba waaye muarada ana binaan ay suru maasa may muarad kayata may gobati hal maalanga dadka kiika ay deegaankan hadalay hal maalanga dadki deegaanka walaan qal dinin artay war xilbaan ad amale marko li jijiidahay oo station hadalin wada aragahayta amale ay saadiin intii maartay binaanka roogas adilaha jinjel
mayba dhihi doontaa inti lasiin arag xildhibaanadu abooshara wadaajeeyeyna ma aragtay xilkan way ku qaaday habsi lasiin geliya sharci ma walaagasay abooshara lankasti wadaaje leey lafta garanka naftir jeofada waana weere us ishiroy marka marka mayba siin sheegay walaa xildhibaanada hadda la kasuubi sharci ma ee mayba siin sheegay malaage oo yooni jaabka jarka oo lagu shubiyaalka ee la kashabadow hoobi xildhibaanadaasi xildhibaana sharci ee ahaayeen doorasho halaale meel ka seedeen oonay beelo matalaayeen beelogyo matalaayeen banaanka shurumeen banaan baxan iska baxa mudaaharaadan iska baxa dagaalama qayliya kiri ku dhisgora waraya hamarba ku dareertahan itoobiyaan ani ballansiyeen ku qaada baabur itoobiyaan ee banaanka mahamoodu kor habadmaha siin kirdu kor tii haddu kor ku dhiidiya ilaa haddu ku shilaaya magaalada nuskunu siirida been aadi ow haankaleed masiin kadhiyan wallaahi billaahi ereygiisin araasan ani siin sheegay ereygiyo karooreen magaaladan ku baxayan ani siin sheegay hayweer ani siin sheegay ereygaas leo isin ortan isin oo habad oo maaragtay haseen kadhiyan aragday habadu makaga saariyaasan magaalada ku baxayan daanjarta biyoha la waraabayan oo bilaahi raalla ka nagal warya kiri kudiskora warya aakhiri maaragtay in sheegad xaginka weydiisaasana haawiye aragdeen oo maaragtay hamar araga haytan muweelano leeyin muufadaano leeyin diidniya leeyin walyaro qalada maqaadayan markaasa may balatiina dhulka barwaaqada uni degan digale miraflo hodan qadiidaana muqadasu meel barwaaqa ee deganna li gobola lena sagaal gobola lena war may leeto walaadeetaba male na asbeeta xildhibaanka mudowaha kor wasiirka mudowaha kor mas-uulka mudowaha kor siyaasi milihiidii aqoonyaha milihiidii maaragtay insheegada milihiidii maaragtay oday dhaqameed milihiidii war dadkii oganaasatada ahaayeen laas aanood oo laha karafaadi iyo mayba waayisinyiin odayaal dhaqmeedi oo rahan oo beesadii oo hangaadan oo dukaamadii oo hoolaji oo hangaadan markaasa mayba latiinaha sagaal gobola degaan ila kenya degaan ila etoobiya degaan ila kenya degaan warya dad isku weela warya naaseetin hooba kaleed mayba waaye falast haddu korna siin sheegan laayfiday oo lamasina sadisin oo kor horandhegan sida falastiinta soomaaliya nagadaasan mayba araga doontan isin oo shiidu wiin ay haysatan oo sangamaasan oo maaragtay magaalada maaragtay inshagada bilaantin yoone owlaadin lasiin ku haysad war dad isku weela oo mudmihiidina naala siin kataale uf غير اسين دافنيو